السلام عليكم اسكوارهما وحرشين ايناد في عانتيين ما انتو حنسوق من دونا شندرا سودو دو كوب كوبان اسلام اركان حيسي علم قونية حنبارسان سودو وادا دراسة دو كوبادو حيلي اضحي رقو قروح دو دمركا وحي كوغان كران عود كودا يعني رقو مركا دمركا لها الليان عود كودا اي كوغان كران انا قروح بدان تهي انا قروح بدنين مركا كل ايران مينو دراسة دي سو سارتي جامعادة في يانا يدلك أستريا ايا شيكتين رقو اي قروح دو مركا كوغان كران عودك iyagu xataa aan muuqdo arkin iyadoo cilmi baarayaashu ay sheegeen in codka gabadha lagu garan karo muuqaalkeeda in waji ahaan soo jiidasho leedahay ama inaanay lahayn dadku waxay ka ogaan karaan haweenka qoraxda badan codkooda waayo codka soo jiidashada leh wuxuu abuuraa fikrada ah nooc ay gabadhu weegtahay sida waxay yiri Marcus Heppensteiner oo ka tirsan jaamacadda Vienna ee cilmi baaristan soo saartay khubradu waxay sawireen 24 haween ah oo da'doodu u dhaxayso 24 jirka ilaa 25 iyagoo sidoo kale codkooda duubay kadibna waxay koox raga oo daadoodu celcelis ahaan tahay 20-ka waxay weydiiyeen inay codka iyo wajiga haweenka isku soo saaraan iyagoo markaa sawirka tusaya codkana daaraya natiijadii ka soo baxday daraasadani waxay noqotay in haweenka codkooda soo jiidashada leeyihiin noqdeen qaar wajiga qurux badan leh taasoo muujisay in codka haweenka lagu ogaan karo hadba heerka ay quruxdeedu taagan tahay sidoo kale waxay cilmi baarayaashu ogaadeen in haweenka codka quruxda badan leh muuqaal ahaan iyo jir ahaan bay yihiin kuwa qurux badan waa sida iyagu sheegeen inagu shaqo kuma lihiin daraasada labaadna waxa weeye nooca dhiigga ugu xun ee qaybaha bini'aadamka daraasada ay sameeyeen saynis yahano ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa daaha ka qaaday nooca dhiigga ugu xun ee qaybaha dhiigga kadib markii ay baaritaan dheer sameeyeen waxaanay sheegeen inuu yahay nooca dhiigga AB negative nooca dhiiggan waxa la saaxiiba ama leh adduunka oo dhan 108% bulshada caalamka sida lagu sheegay daraasada khubrada ayaa sheegay in dad yar oo kamid ah kuwa dhiiggoodu yahay AB negative inay dhalaan gaar ahaan waliba markay guur la wadaagaan lamaane la saaxiiba ama leh nooca dhiiggooda waxa kale oo intaa dheer oo daraasada lagu cadeeyay haweenka noocoodu yahay dhiiggan inay u nugul yihiin xanuunada kansarka daraasada saddexaad iyaduna waxay odhanaysaa waalidiinta caruurta 2007 ayaa noqonaya kuwa 100% iska barta social media ama internetka daraasad cusub ayaa daaha ka qaaday in muddo 20 sano gudahooda in caruurta dhasha waalidiintoodu ay noqon doonaan kuwa iska bartay baraha bulshada si ka duwan habab dhaqameedka kale ama sida kale caadiga la isu barto iminka waa way adag tahay in qof si cad telefoonkiisa loo weydiilada waal waan ka helay lambarka agaysi aan kula soo xidhiidhe laakiin social media hal iska baranayaa khalaas halkaasu hasaa uu kahana qaadaya aynu soo noqonno baaritaanku ay sameeyeen arday ka tirsan jaamacadda Imperial College London ayaa tilmaamay in 2.8 milyan oo caruur ah inay dhaleen waalidiin isku bartay baraha bulshada intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2019 baarayaasha ayaa shaaciyey in la filayo tirada caruurta waalidiintoodu isku barteen baraha bulshada inay kordhi doonto markay la gaadho 2037 waa hadii la yiraahdee baraha bulshada ayaa hadda noqday habka ugu fudud ee la isku barto waxayna shabakadaha internetku dhiseen qoysas badan daraasada afraadyaduna waxay tahay baraha bulshada oo kordhiya wehelaanta adigoo ehelkaagiiyo dadkaagiiyo caruurtiini dhex jooga ay haddana waxa dareemaysaa wehelaan badan daraasada ay sameeyeen dhakhaatiir cilmi nafsi ah ayaa sheegay in baraha bulshadu ay kordhiyeen wehelaanta daraasada ayaa lagu sheegay in baraha bulshadu ay dad badan ku sababeen inay dareemaan wehelaan badan sidoo kalena waxaa daraasada lagu sheegay in isticmaalka baraha bulshada 2 saacadood wax ka badan maalintii ay laba jibaarto fursadda ah inuu qofku dareemo inuu bulshada ka dhex baxay sidoo kale waxaa lagu sheegay in ka dhexbixidda dadku ay dhaliso dareen cadho iyo hinaas leh waxaa suurtagal ah inay dhalinyaradu markasta oo ay dareemaan inay cidlo yihiin ay aad u adeegsadaan baraha bulshada ku xidhiidho ama waxay noqon kartaa in isticmaalkooda baraha bulshada oo bataa uu ku dhaliyo inay dareemaan in lagu cidleeyay dunida oo dhan qofkuba wuxuu dareemayaa cidla inuu joogo meelan cid islaami jooginba haddana waa la buuxa agtiisa weliba aan anagu idhaahdo isticmaalka badan ee telefoonka 8 saacadood ama 12 saacadood haddaad maalintii isticmaashato waad qabatamaysaa isagaaba balwada marka wax walba waa dareemaysaa ama cilad dareemaysaa ama xaalado badan oo nafsiya dareemaysaa marka waxaan ku talin lahaa inaan iska yareyno insha allah waxaa kale oo daraasada lagu xusay inta uu qofku waqti badan ku bixiyo baraha bulshada in la mid ah inuu ka sii fogaanayo bulshada iyo dunida dhabta ah isticmaalka badan ee baraha bulshada sidoo kale wuxuu qofka ku dhalin karaa inuu dadka ka dhex baxo oo ka dhalata daawashada asxaabtaada oo munaasibad aan lagugu casuumin ku damaashaada iyo kale inaad aragtid kooxdan cilmi baarista sameeyey ayaa waxay wareysteen 2000 oo qof oo da'doodu u dhaxayso 19 ilaa 27 sano daraasada shanaad isla markaana daraasada ugu dambeysa iyaduna waxay leedahay raggu waxay jecel yihiin in la ixtiraamo oo dunida ay magac ku yeeshaan halka dumarkuna ay jecel yihiin in la jeclaado oo raggu quruxdooda ku mashquulaan cilmi baaris nafsi ah
oo laga qaaday dad aad u tiro badan ayaa lagu xaqiijiyay in ragu jecel yihiin in la ixtiraamo oo magac iyo maamuus ay ku yeeshaan dunida, halka dumarkuna ay aad uga helaan in la jeclaado oo ragu ku mashquulaan quruxdooda. Qoraaga Emerson Ingridge ayaa buugu qoray oo la yidhaahdo Love and Respect ayaa hore loogu shaaciyey in dumarku ay jacaylka ugu baahan yihiin siday hawada ugu baahan yihiin oo kale, halka raguna ay u baahan yihiin ixtiraam badan. Laakiin daraasadda buuggan oo 400 nin lagu weydiiyey jacaylka iyo ixtiraamka midda ay dooranayaan waxay 74% tilmaameen inuu jacaylka uga qiimo badan yahay in la ixtiraamo oo bulshadu si weyn u karaameeyaan. Sidoo kale haween tiradaas oo kale ah oo iyagana xogorrin dooqo noloshooda lagu weydiiyey ayaa sheegay inay ixtiraamka ka doorbidaan inay helaan lamaane jecel. Sidoo kalena wuxuu qoraaga buuggu hoosta ka xariiqay in dumarku ay jacaylka ugu baahan yihiin sida qaadashada hawada ugu baahan yihiin oo kale. Sidoo kalena daraasado lagu sameeyey gudaha waddanka Maraykanka ayaa iftiimiyey in raggu aad u jecel yihiin magac weyn iyo lacag, halka dumarku inta badan ku hamiyaan inay helaan nin aad u jecel oo kaliya. Gabagabadii, waxaad komentiga nagula wadaagtaa daraasada adiga sida gaarkaad uga faa'iiday ama ku xiisa gelisay inshaallah. Sidoo kalena ha ilaawin barnaamijka inaad like saarto. Nabadgelyo.